masjidkani oo ah masjidka loogu magac daray macalin dheere oo ku yaalla xaafadda qadiimka ah ee daarole ee berbera isla markaana la dhisay sannadkii 1986 jirana hadda muddo 60 sano ah wuxuu hadda ku dhow yahay inuu dumo gebi ahaanba kadib daayac badan iyo gabow la soo dirsay dhismihiisa oo hadda soo daatay biinankii iyo kaabadihii gudaha ka hayay oo dhammaantood dhexda iyaguna ka wada jabay sida muuqaaladan idinka muuqataa. Sidoo kale masjidkani ayaan biyaha celinin haddiiba uu roobdo, biyuhuna sida daadka ayay u soo galaan sida uu sheegay imaamka masjidkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo culimo isu xilqaantay dibudhiska masjidkaasi warbixinayay. Yo anigoo imaamkii masaajidka Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ah, alxamdulillaah rabbil caalamiin, masaajidkanu galay masaajidkan waxaa la dhisay maxay tahay 84-kii, waxaana bilaabay oo dhisay Aadan Cabdullaahi Raajac oo markaa howlaha maraakiibta haystay ayaa bilaabay. Bilaawada kadib wax dambe oo laga qabtay waxaa jira minaarad oo la dhisay iyo maxay tahay marmarkaa ku teedsan oo loo dhisay ayaa jirta. Wax kale oo dayacaad oo dambe oo dayactira lagama qaban. Masaajidku 64-65 sannadood ayuu dhisnaa oo uu taagnaa 84-kii baa la dhisay. Waxaa maxay tahay dayactir oo dambena ma weelin. Maxay tahay sidaad aragtaan waa ka dayacaadii dayactir laantii dumay ee kaabadihii si aad aragtaan. Alxamdulillaah rabbil caalamiin aan isugu nimaadnay. Sidaa darteed masaajidkii waanu xidhnay. Markaanu dayactirkii arkay iyo dadkii oo u baahan inuu masaajidkii dumay, dadkana wuu ku dumaya waanu cawarayaa. Maxay tahay dhibaatada intaa la'eg baa masaajidkii soo gaadhay. Dayactir iyo dhis iyo intaasoo dhan wuu caawimay intaasoo dhan ayuu baahan yahay. Markii hore dayactiraan maanaan haysan, xaafada dhexdoodna wuu ku yaalla, dadkiina way u baahan yihiin. Oo waxa weeyaan dadku waanay ku cibaadaysan jireen, eedaankana way ku wada toosi jireen, waanay dhegaysan jireen. Markaa dadkiina way ka cadiban yihiin halkaa way ka cadiban yihiin. Oo wax alaaliya masaajidkii waa loo baahan yahay, waanu xidhan yahay. Sheekh Siciid Maxamed Buraale, Sheekh Axmed Cabdi Jaamac Garweyne, Sheekh Axmed Daarasalaam, Xildhibaan Daahir Aaw Nuur iyo Sheekh Cali Ciise oo iyaguna ka mid a guddidan isu xilqaantay inay masjidkaasi dibudhiskiisa u kacaan ayaa ugu baaqay dabadjoog iyo daljoog iyo cid kasta oo muxsiniin ah oo jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi oo ah meelaha ugu wanaagsan ee wax lagu baxsado, khayr iyo xasanaadna laga helo. Waxaanay ku booriyeen inay ku soo shubaan wixii waxaa la baxayaa akoon nambarka shaashada idinka muuqda oo ka furan Dahabshiil Bank. Alxamdulillah, salaamullah, salaatu wasalaam calaa asrafil mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, waxaanu dhex taagannahay masaajidka macalin dheere ama macalin axmed, masaajidkaasoo muddo dayacnaa xaafadda daaroole ku yaalla. Dadka xaafaddan masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan, waa masaajid jaamicii labaad ee berbera. Masaajidkan wuu arradan yahay, dhibaatada aad aragtaan baa ka muuqata. Ugu yaraan ilaa 280 guri dadka ku nool baa masaajidkan ku tukada, jamciisuna aad buu u weyn yahay. Dadka xaafadda ku nool iminka muddo 2 bilood ku dhow meelay ku tukadaan bay laayihiin. Masaajidkan waa gurigii Ilaahay, waana almasaajida lillaahi falaa tadcu maca allaahi axadan ayaa Ilaahay leeyahay. Waxa weeyaan masaajidkan qiimo weyn buu xaafaddan daaroola ugu fadhiyaa. Waa masaajid aad iyo aad iyo aad macmuur u ah, waa masaajid aan laga maarmi karin. Masaajidkan dadka muxsiniinta ee qiimaha badan leh caalamka daafihiisa ku nool, waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in masaajidkan dadka muxsiniinta ay u soo dhisaan. Masaajidkani waa masaajid qiimo badan, aad iyo aad buu berbera halbowle ugu yahay, caan buu ka yahay. Maanta waa ayaan darro in masaajidkii innagoo soo taagtaagan uu dumo, gurigan Ilaahay wuu dhismayaa, dadna waa loo ogolaanayaa oo waxay noqonayaan kuwa dhiso, kuwana waa loo diday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ka qayb qaadata ee Ilaahay u ogolaado inay khayrka ka shaqaystaan in Ilaahay naga dhigo. Ilaahay wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi alladiina istafa. Masaajidkan dee waa laga warbixiyo, warbixintiisii waa la bixiyey, laakiin hadalku wuxuu isugu soo ururayaa masaajidka aan dhisno oo weliba dadka nin weliba baahi buu leeyahay. Dadka baahida leh masaajidkana ku mudan waradeer, haddaad baahi leedahay masaajidka gasho, baahidaadana Ilaahay baa awdaye. Qaar baa laga yaabaa dadkii inay ka bukaan, tana lagu daweeyaa ee baahidaadu tan weeyaan masaajidka wax ku soo darso. Qaar baa laga yaabaa inay xanuunsanayaan, kan ku soo darso, waa Ilaahay baa lagu bareeyaa xanuunkana kaa qaadaya. Qof kastoo baahi leh waxaanu ka codsanaynaa oo dan leh,
musaajidka ha ka fuuliyeelo markaas atiisa Ilaahay u fuulinayaa berberana waa loo han weeyo de magaaladan yeyeyna ku ceeboobine ceebta inaga ilaaliye waa magaala gobol ah dadko dhamee u soo jeedaan xeeb ah shirkadale shaqaalale madaxle oo waliba madaxdeeduna wanaagsan tahay shaqaalaheeduna dad hufan yihiin ehelkeeduna dad xadaarad loo wanaagsan ay yihiin oo magaalooyin ko dhamee weyna jantaane oo waa taas si wanaagsan baa leeyno amaanayay de xaga masajid laakiin ceebtu inaga imane inagu ajirka Ilaahay ka qaadanay mushqaadana Ilaahay ka qaadanay haajadeenu ay ku qumayso musaajidka aanu gurmanno rabbil aalamiin salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam kullay halka de raga tobani waa la garanaya wa sidii wasaaradda diinta ee qafta gobolka saahil xilibaan daahil oo noor insha Allah ta'ala in amirki jaamacada insha Allah ta'ala ahmed daar salaam wa sheekh saeed insha Allah ta'ala suuna amirki masajidka xaga daawadaha iyo anigu ahmed galweyna insha Allah ta'ala wada garanaysan dhamaan insha Allah ta'ala maanta halka waxaan isku yimid waa masajidkan insha Allah ta'ala ayaa dhibaatada maanta taagan ee maanta masajidkan magaraasa u baahan yahay la dayactiro dayactirkiisana ma hadda dayactiro fudud waa dhisme weeyaan in magaraasa dhismaan hore laga takhaluso dhisme fiican oo magaraasa wanaagsan la dhiso marka masajidku imka sida uu suuid ka dhawaajiyay laba bilood imka ay masajidku xiray yahay dadkii aan ku tukanin xafadina kama maarmin waa masjidami ilaabada magaalada Berbera marka maanta barakallahu fiku inagu wax looga baahan yahay waa guriga Ilaahay subxaanahu wa ta'ala magaraasa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala lagu caabudi jiray laakiin maanta xiran walaalayaal intaas oo qura magaraasa na dhibaysa sida ugu insha Allah waxa la walaal dadka muslimiinta meel kasta joogaanba waxaan insha Allah ta'ala laga codsanaya oo laga doonayo insha Allah ta'ala masajidka walaalay wax yar iyo wax weyn ka qayb qaataan insha Allah ta'ala akoona oo furan insha Allah ta'ala imiga wax la sheegay akoonki daabshiliin u furayay akoonki daraasalamna insha Allah ta'ala waa laga hawlgelay waa la furayaa insha Allah ta'ala laba kaaro siyaada loo sameyn doona hadii Ilaahay ka dhigo marka insha Allah gudiyo nidaam baa insha Allah loo sameynaya adag marka hawshaasina insha Allah ta'ala waa hawl naga fadhida hadii Ilaahay ka dhigo anaguna heli iyo holbo garab taagan insha Allah meel ka soo inala martaba insha Allah ta'ala waqtigayga waa ku caawinayna masajka Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa waqti loo bixiyo masajka ugu walaagsan insha Allah ta'ala alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat waxaanu joognaa masajidkii macali dheere oo dumay masajidada waaweyn ee maxaan kulay magaalada ugu waaweyn buu ahaa maxaan ku jiraahay kuwa wuxuu ahaa maxaan ku jiraahay mustaamici labaad buu ahaa taariikh weyn buu ku leeyahay magaalada xaafada daaro taariikh weyn leenana uu ku yaalaa xaafada yar buu ku yaalaa maxaan ku jiraahay sida ay noo sheegay laba bilood buu xidhnaay imka de wax u baahayay in degdeg wax looga qabto waayo de dambi bay nagu tahay inagoo maxaan ku jiraahay masajidkaasi dhexdeena yahay oo xiray ama dumo dambi bay nagu tahay alxamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah masajidka baahidiisi waa la soo sheegay maaragtay waa laga hadlay kulli waxa weeyaan waa la arkaa waxa lay qof fadhigaaga arkaa looma sara kaco maaragtay masajidkaasi waa dayacan yahay dayac badan baa ka muuqda in badan uu dayacna xaafad dayr ku dhex yaala inta arkaysa muxsiniina maaragtay waxaan u sheegaynaa masajidka ka soo qayb qaataan maad. Ugu dambeyntii isuduwaha wasaaradda diinta iyo ooqafta gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed Hussein oo isaguna sheegay in masjidkani qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka reer Berbera. Masjidkani inay yahay masjid jaamici labaad ee Berbera waxaanu u sheegay in xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin inay ka hawlgalaan dhismaha masjidkaasi waxa kale oo uu sheegay inay ballanqaad ka haystaan meeyarka degmada Berbera mudane Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan inuu dhismaha masjidkaasi qayb weyn ka qaato. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin suma salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam baad in marka ugu horeysay Ilaahay baa mahadsan kale subhaanahu wa ta'aala Ilaahay baynu mahadnaqna subhaanahu wa ta'aala in badan Ilaahay subhaanahu wa ta'aala waxaanu ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah meel kasta oo ay joogin Ilaahay subhaanahu wa ta'aala ku ilhaameeyo oo wax weeyaa subhaanahu wa ta'aala qalbigooda ku tuureen Ilaahay wax weeyaa waxyaalaha khayriga ay ka qayb qaataan halkan aanu joognaa waa masjid jaamici labaad ee magaalada Berbera waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii iyadoo masjid jaamac weyn iyo kan oo kaliya jimcaha lagu ogo magaalada aan masaajid saddexaad oo jimco lagu tukada jirin waxa weeye waa masaajidkii loo yaqaanay macalin dheere xaafada daarul usuud culimadu ku dhawaajisay ku yaala ee magaalada Berbera masaajidkaasi wuu dumay inta hadhayna in la dumiyo mooyaana wax ka qabasho iyo nabnabis ma jirto masaajidka dhulka laga basaxada laga bilaabaya cid ilaa imika aanu ballanqaad ka haysano Ilaahay kasta kuma jirto marka laga reebo Maayir Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan oo ballanqaad aan mucayin ahayn laakiin aan wax badan ka rajaynayno
ballan qaaday inuu ku darsanay masaajidka wax fiican laakiin aan arab dhibin insha Allah taala waxaan Ilaahay ka rajaynaa wax weyn Ilaahay subhanahu wa taala gacantiisa ka soo saaro waxaan u bandhigana masaajidka dhismihiisa cid kasta oo muxsinina cid kasta oo muslimina waxaan u bandhigana meel kasta oo caalamka joogan khaasatan ummada wax weyn Soomaaliyeed ummada Soomaaliland meel kasta oo joogan waxaan leenahay masaajidkaas kala reebi mayno dadka muslimiinta waxaanu aad iyo aad iyo aad masaajidka xaaladiisa ugu gudbinaa dadka reer Soomaaliland sida ay sheegeen khubro qiimeysay dhismaha masjidkani waxa ay ku taliyeen in gabi ahaanba masjidkani aanu lahayn aayad dambe oo dib loo dumin doono isla markaana laga bilaabi doono seeska hoose waxaana cid kasta oo khayrka jecel oo ka qayb qaadanaysa dhismaha masjidkani loogu baaqayaa inay ku soo shubaan wixii ay baxsanayaan account numberka shaashada idinka muuqda oo ka furan xawaaladda ama banka dahabshiil maxamed abdullahi soo fariste star tv berbera